kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka h b n oo aad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamij waa habeenimo isniin ah oo talaado ay soo gelayso shanta bisha dicembar sanadka laba kun iyo labayoaaan qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha ruuschka valadimir putin oo booqasho aan horey loo sii shaacin ku tegey gobolka kremeya gaar ahaan buundada kremeya ku taalla oo dhowaan ukrain la sheegay inay duqaysay geesta kale ruushku waxaa maanta duqaymo culus uu geystay magaalooyin kala duwan oo ku yaala waddanka ukrain iyadoo si gaar ah loo beegsaday xarumaha korontada iyo biyaha laga soo saaro suudan waxaa la sheegay in militarigu ay ballanqaadeen inay xukunka dib ugu wareejinayaan ra dadka rayidka ah suudaanta kofureed oo dagaal ay ka taagan yihiinna waxaay ciidamo u diraysaa jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo halkaasi colaado ay ka aloosanaayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay hogaamiyaha imaaraadka carabtuna waxaa sudcaalin oo ku tegey waddanka qadar tallaabo la doonayo in lagu soo afjaro khilaafkii u dhexeeyey dalalka khaliijka sheekada ugu dambayse ee barnaamijkaan idiin haynana waxay ku aadan tahay weriye ciyaar toos u taminayey oo isagoo hawada ku jira shaqadii laga eriyey maxay tahay sababta arrintan barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahinaynaa barnaamijka soo gudbintiisa waxaa gacan ka geysatay shirkada xawaalada ee safari rimid ee fadhigeeda uu yahay dalka uk nidaamka xawaalada casriga ah ee onlanka ayaa lacagaha ku kala gudbisaa si aadu hesho faafaahin dheeraada booowwwmaamed mxamud cad oo barnaamijaisku soo duway ayaaimiaada ku jira dsoo dhowow markaga horeysa aan ku bilowno dagaalka wadanka ukrain iyo safarkan madaxweyne putin u ku tegay jasiiradii

ukreyniyiintu ay beegsadeen ee isku xirta waddanka ruushka iyo gobolka tekrmiya oo xukuumadda ruushka ay hore u qaramaysay labadkun iafaritobanki madaxweynaha ruushka ayaa baabuurkiisa asagoo gacanta ku wata halkaasi tegey waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in gantaallo cusub lagu weeraray dalka ukrain oo dhan oo la beegsaday goobaha laga dhaliyo korontooyinka iyo kaabayaasha taasoo dhalisay baalaleeyahay korontada inay ka go'do meelo badan oo dalka ka mid a sidoo kale gantaalada ruushka ayaa burburye baalaleeyahay dhismayaal ku yaalay gobol gobolka zavronisia waxaana burburay baalaleeyahay dhowr guri oo ay dad rayada degenaayeen ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintaa halkaaslaleeyahay sida uu sheegayo mas-uul sare oo ka tirsan madaxtooyada waddanka ukraine sarkaal ku sugan gobolka sapunisia ayaa sheegaya in gantaalada ruushka qaar ka mida inay soo rideen waxaa sidoo kale la sheegayaa in ay weerarada ka dhanka ukraine ay dhaceen saacado ka hor kadib markii la sheegay inuu qarax ka dhacay exero military oo ku taala magaalada moscow agteeda qaraxaasi waxa uu yahay faahfaahin lagama bixin sidoo kale waxaa la sheegayaa baabuur kuwa shidaalka qaadaa ee waaweyn in uu qarxay oo saddex qof uu dilay lix qof oo kalena uuku dhaawacay meel ka mid a ee xaafadda la yidhaahdo riziyan ee ku taala koonfurta bari ee magaalada moscow sida ay sheegayaan warbaahinta waddanka ruushka arta maxamed sodcaalka butin hadaynuwa yar jalleeno marki hore waxaa ladahaa dombas buu tegi doonaa laakiin marna lama soo hadal qaadin inuu kremeya tegi doona marka ujeeddada safarkiisa maxaa logu tilmaamay ujeeddada safarkiisa marka ugu horreysa waxay tahay buundadan bishii oktoobar ayaa egantaalo iyo qarax baabuur uu ka dhacay buundada korkeeda waxaana sheegatay ukraine ruushka markaasi waxa uu ku tilmaamay inay ahayd fal argigixiso wixii ka dambeeyey bishii be buundadani waxay ku jirta dayactir waxaana muuqata in madaxweyne putin laftirkiisa uu ka mid noqday dadka buundadaasi ee dib markii loo furay uu isticmaalay goobo kale uu soo maro ewarbaahinta maxusin laakiin hore ayaa loo sheegay inuu gobolka dambas oo gobollada dhowaan la qarameeya inuu tegayo waxaa laga yaabaa in uu xataa tegey goobo ka mid a meelaha ay ciidamadiisa ku sugan yihiin laakiin weli warar kama soo gelin waxaa laga yaabaa warkan marka uu soo baxayo in uu ku noqdaba dalka ruushka sida lagu yaqaano madaxda goobaha ay tegayaan lama sii shaaciyo marka ay soo gutaan muraadkooda oo meelihii ay tegi lahaa in ay tagaan ayaa wararkaasi dib ka soo dhacaan laakiin tann waxa ay muujinaysaa in booqashada uu goboladan ku marayo in uu u tixgelinayo inay ka mid yihiin dalkiisa kadib markii la qarameeyey gobolka kremie labada kun iyo afartobankii afar ii tobankii dagaalkan dambana lagu qarameeyey afar gobolo kaleafar goboloo kale haddana waxaa muuqata duqayntii inuu dib u bilaabayo iyadoo xaaladda ka jirta dhulka ukraine xagga korontoaaaa iyo biyoaagantaalaa ugu dabeya aysii odhiu udewaraka alesudan waxaa kasoo kordhay isbedel ku aadan in xukumada ay maamulaan taliska milatrigu imika ay leeyihiin alaaaa ku warejin doonarayidka itan macadaadis caalami ayaa soo food saaray iiaga ilaa iyo intii ay dhacday xukuumaddii xasan alalbashiir waddanka suudan qallaaso siyaasadeed ayuu ku jiray hadda e dowladdii ugu dambeysaa rayidkeeda la dhisay e laba sano ka hor ayaa waxaa cinqilaabay milateriga milatariga intaa wixii ka dambeeyey mudaharaadyo iyo rabshado ayaa ku socday e hadda waxaa suuro geliyey wada hadal ay in mudda kula jireen emucaaradka waxaana goobjoog ahaa ururka midowda afrika edalalka carabta iyo waddamada maxaanku irahdaa unk iyo waddamada caalamka waxaana cadh in ayballan qaadeen la saxeixay heshiis la rabo in dowladda rayada lagu wareejiyey maamulka iyadoo ay jirto in dhaqaalaha waddanka sudan uu aad iyo aad hoos ugu dhacay afartii sanee lasoo dhaafay waxaa haddana la xusayaa in ay mudaharaadyo jiraan looga soo horjeedo heshiiskaasi la gaaray waxaa gaar ahaan heshiiskaasi kasoo jeedakasoo horjeeda eururka la yidhaahdo maxaanku ihahdaa dadka guddiga la yidhaahdo guddiga iska caabinta guddigaas oo abaabulka iyo mudaharaadyada ka dhankaa milatariga waday waxa ayna rabaan in la maxkamadeeyo ama lala xisaabtamo eciidamadii sameeyey inqilaabka w arta maxamedow meel aan ka fogeyn suudaanta koonfureed dagaal ayaa ka jira an ka warqabnaa madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha muddo is haystay imika laakin waxaala leeyahay dhowr boqol oo ciidama ah ayy waxay u dari doonaan jamhuuriyadda dimuqradiga ee congo arintaa ba faafain inaga sii koonfurta suudan dagaal sokeeyo oo shan sannadood socda ayaa ka dhacay labada kun iyo siddeed iyo tobankii ayaa shir lagu qabtay koonfur afrika waxaa suuragal noqotay in xukuumadda iyo mucaaradka la heshiisiiyo oo ay dodolwadaag sameeyaan wixii ka dambeeyey waxaa dib loo qaabeynayey milatariga koonfurta suudaan waxaa saaran cunaqabatayn hase haatee waxaa jira heshiis ay galeen dalalka ebariga afrika oo toddoba ah oo ku heshiiyey in waddanka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo oo ay ka dilaaceen fallaagooyin hubaysan oo ay dadna ku dilaan dhibaatana geystaan in ciidan la geeyo ciidamadaas qayb ahaan waxaa ku soo aaday koonfurta suudan sida afhayeenka dowladda uu sheegayo ilaa iyo toddoba boqol iyo konton askari toddobadii boqol iyo kontonkii askari ayuu wuxuu leeyahay waxa ay tegayaan e goobtaasi hase ahaatee hadda waxaa loosoo dhammaystirayaa tababarro iyo iyagoo la barayo maxaanku idhaahdaa sida ay u shaqeeyaan ciidamada nabad iraalinta eururka midooda africa e waddankan ekonfurta suudan weli e dad baa ku dhintae

أي تجي يعني مجرد دوحة ذلك قدر هل كأسي سوين أوجسوا دوي أمير كقدر يعني وحن كور قبنا إن قدر جودان أي جليان وضمد السعودية إمارات كي نور كلا وضم عربنا كت هاجيران سفر يعني كان محاو محا وكم عنيها محاسل وقت المعمل آه خلاف كي سوكر <applause> نحكي لي وضمد الجعنك واللجوء ذو مية كقدر ولا جه الشيء hase ahaatee xaalad e taag taaga ayaa ka dhex jiray waddanka qadal iyo waddanka iskotaga imaaraadka carabta laakin wefdi ballaaran oo uu hogaaminayo maxamed bin zayid al nahyaan oo ay ku jiraan mas-uuliyiin sarsare oo muhiim ah oo ka mida waddanka imaaraatka ayaa booqashadaas mataqaanaa tegey waxaana muuqata in ay wanaajinayso xiriirka labadan dal waxa ayadana xusid mudan in cayaaraha kubadda cagta caalamigaah ey waddankaasi ka socdaan e waxa kaloo halkaasi eku wada hadlay markii ugu horreysay madaxweynaha waddanka turkiga eerdogan iyo madaxweynaha waddanka masar cic oo iyaguna xiriirkooda xumaaday markii inqilaabka e lagu sameeyey e madaxweynihii hore e geeriyooday maxamed mursi waxaana muuqata in ay qadar door fiican ka cayaartay inay labadaas mas-uul kulmaan xiriirkoodana uu soo hagaagayo haddana waxaa muuqata qadar maadaama wafdi saas u culus oo ka imaanaya ewaddan aynan xiriirkooda wanaagsanayn in muddo ah in ay muujinayso iyodadiila ah in laga heshiinayo khilaafaadka jira waana weji wanaagsan bay leeyihiin edadka u kuurgala arrimaha bariga dhexe gaar ahaan xilligan xasaasiga ah oo arinta yaman ay soo cosboonaatay oo sidoo kalena ay jiraan dhibaatooyin ka jira xagga shidaalka caalamiga waddanka qatar waxa uu hodan ku yahay gaaska halka sacuudiga iyo imaaraadkana ay aad qani ugu yihiin xagga betroolka waxaana muuqata qatar waa ay ka duwan tahay dalalka kale gacanka waxay gacan saar dhow la leedahay ekuna siyaasad dhow dahay maraykanka iyo waddamada reer galbeedka halka sacuudiga iyo imaaraadka beryahan dambe la arkayey iyagoo la kulmaya emadaxweynaha ruushka waa xusuusataa daawadayaasheenana waa u sheegnay in markii uu booqashada ku tegey shirkii ay waddamada loo yaqaano eurasia u tgey aamed ayd alenahyaan in ludoosiy siiyy ii kabowba ani u jiro jaked aad kaali u ah oo madaenha putin ra adar cyaarihiibaa ka socda heeke l xiriirta aaaa kusoo gebagabeya weriye ciyaa tabinaya cyaa koobka adunka adar ka socda toos hawada ugu jira cayaarihiila tabinaya shaqadiiin laga ereyay waa shakil la yaableh maxamed maladd arintan inooga waran waxaa xusud mudan ninkani waxa uu shaqeeya telefishinka woddanka turkiga waa nin caan ku ah etabinta cayaaraha hase ahaatee ayaa darro nin laacib weyn oo taariikh weyn ku leh ewaddanka turkiga ayuu magiciisa xusay ninkaasi waxa la yiraahdaa hakan sakur hasan waxaa dhacday cayaartii uu ka hadlayey ayaa waddanka morocco eafar daqiiqo gudahood ayay gool dhaliyeen goolkaasay dhaliyeen ayuu wuuu barbar dhigay cayaar dhacday labadii kun iyo labadii oo ay turkiga e waddanka kuuriyada koofureed ay kow iyo toban second u gool kaga dhaliyey ninkan laacibka ah ee reer turki

raggii ninkii maxaanku idahdaa madaxda ka ahaan jiray ururkii samafalka ahaa ee caanka ahaa ee lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey inqilaabkii laisku dayey in xukunka looga tuuro madaxweynaha waddanka turkiga gulani ninkaasi marka mar ayuu idaacadaha la hadlay isagoo dhaleecaynaya siyaasada Eh, madaxweynaha erdogan eh, wixii ka dambeeyey ninkaasi waddanka waa ka cararay inqilaabka kadib waddanku waa ka cararay waxa uu tegay maraykanka halkaas ayuu tagsiilo ka noqday waraysi uu siiyey wargeis kasoo baxa waddanka jarmalka ayuu ku sheegay erdogan inuu wax walba ka qaatay inuu shaqadiisi ka qaatay inuu xoriyaddiisii mataqana meel ooga dhacay inuu wax walba uu asaga lahaa uu lumiyey waxaana muuqata ninkaasi marka maamulka idaacadda etelefishinka qaranka lama aysan dhicin ninkaasi magaciisa inuu ka xuso oo lagu tirinayo in uu dadkii khiyaanadii sameeyey ka mid ahaa in magaciisa inkastoo laacib weyn yahay oo shacabka turkiga aad u yaqaanaan magaciisa sheegistiisa ayaa ka careysiiyey maamulkii cayaartii markii marka gelinkii labaad la isgu soo noqday

aad iyo aad bad u mahadsan tahay daawadayaal intaas ayaynu caawa barnaamij ku soo gebagebeyneynaa waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka habeen dambe ayaa inoo ballam in sha allahu tacaala nabadgelyo